dhinaca kale guddoomiyaha gobolka banaadir iyo taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed ayaa maanta xariga ka jaray saldhigga degmada boondheere ee gobolka banaadir oo dib u dayactir lagu sameeyey. Nuur Ciitaliila waxay noo faahfaahiyay warkaasi. saldhigga booliiska degmada boondheere oo dib u dayactir lagu sameeyey ayaa waxaa maanta si wadajir ah xariga uga jaray taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka degmada, saraakiisha amniga iyo qeybaha bulshada. xarigjar kadib ayaa guddoomiyaha degmada boondheere Zeynab Yuusuf Weliye waxa ay sharaxday marxaladaha uu saldhiggan soo maray. booliisku way iska dhex taagnaayeen, maahee meel saldhig lagu sheegi kara maahayn, biroobka saas uu deynayay, daaqada ma lahayn, meel xabsi yacni wax lagu xira ma lahayn. aada baan uga naxay oon uga xumaaday markaan imid. ilaahay wuu noo fududeeyey, dadaal badanaan galnay, sidoo hadda injineerku idiin sheegay. waxaan uga mahad celinaa oo mahadda iska leh ilaahay weyn ka sokow ciidamada talyaaniga. waxaan leeyahay wax badan ay noo qabteen, saldhiggan way noo dayactireen, way noo qurxiyeen. maanta booliskeennu wuxuu joogaa meel lagu shaqaysan karo, annaguna aan ku faani karno. taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed jeneraal Bashiir Cabdi Maxamed ayaa ka mahadceliyey dib u dayactirka saldhiggani. sida aad imkaaniyaadka noogu samayseen oo aad noogu dayactirteen saldhiggan booliiska ee boondheere, waxaa ciidanka booliisku ballan qaadaya, anu magaca ciidanka booliisku hadlaya, in aanu anaguna waajibkeena gudano, amniga sugno, habeen iyo maalina ciidankan booliiska usoo jeedo waxqabadka degmadan. guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cusmaan ejna yariisow waxa uu ka hadlay muhiimadda ay amniga u leedahay dhismaha hay-adaha amniga. ujeedadeedu waxay tahay ahamiyadda taliska booliiska iyo maamulka gobolka banaadir ba siinayaan dhismaha hay-adaha. hay-aduhu waa muhiim si bulshada loogu adeego, booliiskana waa booliiskii shacabka, si shacabka degmada loogu adeego, amnigooda loo sugo. goobtan waa goob muhiim u ah shacabka degmadana, aan rajaynayno inay kala shaqeeyaan booliiska iyo maamulka degmadaba sidii laysaga kaashan lahaa, si wadajir ah midnimo ku jirto oo degmadan u noqon lahayd degmada degmooyinka ugu amniga fiican. taasna waxaa lagu heli karaa waa iyadoo la iskaashado. intaa kadib ayaa duqa magaalada muqdisho iyo taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed waxa ay kormeereen MCH-ka degmada boondheere oo dib u dayactir lagu sameeyey, kaas oo xilligan si bilaash ah loogu adeego bulshada degmada. mas-uuliyiintan ayaa dhaqaatiirta MCH-ka ka wareystay sida ay xaruntani u howlgasho iyo baahiyaha ka jira, waxayna uga mahadceliyeen qaabka ay ugu adeegayaan shacabka degmada ku nool. Nuur Siciitaaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.